markiiska barashada iyo xiftiga quraanka ee tawfiiq oo ku yaala magaalada burco ayaa munaasabad u qabtay arday dhameystay quraanka kariimka kuwaas oo ka aflaxay markiiska tawfiiq munaasabad oo ka dhacday barxad ku taala dugsiga New Power ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin waalidiin culimaawdiin iyo marti sharaf kale ugu horeynba maamulaha markiiskaasi Cabdullaahi Awil Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyay dufcadan oo noqonaysa tii labaad ee ka baxda markiiskaasi muddo imika waxa laba sano ayaa qaabkan markaa waxa weeye madrasadu ay ahayd markii hore madrasadu waxa weeyaan waqtiga ay meesha ka furantay waxa ay ahayd 2003 qaabkan imika madrasadu waxay ku shaqeynaysay 2000 markaa waxa weeyaan 18kii ay bilaabantay intaas waxa weeyaan dufcadii labaad weeyaan ardayda markaa waxa weeyaan ee qatintay kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala dufcadii hore 6 arday ay ahaayeen maantana waxa weeyaan 5 arday weeye arday kale oo markaa waxa weeyaan farabadnaa ku daba jiraan oo imika waxa weeyaan suuradaha markaa dhawdhow ama suuradii u hadhay ama laba u hadhay ama saddex u hadhay iyaguna way farabadanyihiin een markaa qaabkaas markii aan waxa weeyaan aan asaasnay markaa waxa weeyaan ee xaaladda hore noocaas ay ku sinayd markii dambena isbeddel weyn ayaa markaa waxa weeyaan muuqday kii qaabka waxa weeyaan wax loo barayaana ay ugu fiican tahay ardaygu isaga oo deeyar in markaa madrasada la geeyo quraanka loona khaas yeelo een todoba jir marka uu yahay ama lix sanaba haduu jiro marka waxa weeyaan ardayga carabkiisa uu fiican yahay dad waxbarashada waxa weeyaan waa qabsanaya waxa weeyaan hadii marka waxa weeyaan saddex sano ama waxa weeyaan ugu badnaanba afar sano marka madrasadii uu joogo ardayba marka waxa weeyaan jirta falilahi alhamdu bilii waxa weeyaan sanad iyo shan bilood waxa weeyaan ku dhameeyay quraanka ba jira ardaydaas marka waxa weeyaan meeshii la weydiiyay sodonka quraanka aan wax shaki marka waxa weeyaan ku jirin marka waxaan oran lahaa een arrinkani maaha waxa weeyaan dhameyn kaliya waa macal xifdi een waana wax ilaahay subxaanahu wa ta'ala lagu mahadnaqo iyagana waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala ha idinka yeelo idinka iyo qeyrkiinba kuwa marka waxa weeyaan dalkooda iyo diintooda iyo marka waxa weeyaan marka waxa dadkooda anfaca ardayda ka baxday markiiska ayaa iyaguna halkaas ku soo bandhigay cilmiga iyo aqoonta ay ka barteen tawfiiq minallahi wa rasuulihi الذين عاهدتم من المشركين ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين سعيد الخضري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستدع فبلسانه وإن لم يستضعف بقلبه وذلك أضعف الإيمان رواه مسلم يهدي إلى الخير العميم وإنه أمن القلوب وراحة الأبدان وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ابن كمدا والدين تارديدا وحكى برتا مركزكا قدوميها واحدة فارح عمار اي مقالدة برعو مامولها دوكسيكا نيو باور هي مرتي الشرف يو حقرات كلاي وهالكا سيكا هاللي ايا سيو دا تشيرا وبوغا دي ارديدا قرآن كردما يسي اي مركزكا دادالكا كبحيي براشادا اي حفتيكا قولكا الله سبحانه وتعالى تاي تاج با سارن الهي سبحانه وتعالى اينو قرآن كاكسوغو وكوي dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca iyo dalkoodaba Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay ka baryayna anigu dalaba salaama ka soo wareegay dhawdhow haddana waxaanu dufcadii labaad ee quraanka ino dhameynayaan runtu waa caadi ah runtii taariikhda Ilaahay baan ugu mahadcelinayna marnabaadka Sheekh Cabdullaahi iyo baadiisa ugu mahadcelinayna ka yaradayda quraanka dhameysay baahayna subxaana wa ta'aala ina ku anfaco qowlka wanaagsan ee quraanka ay dhameeyeen macallimiinta iyo maamulka fikrada wanaagsan inoo keentay in Ilaahay ka tisaay mariyo waxaan leeyahay qowlkii Ilaahay quraankii Ilaahay meel waxa weeye lagu qabanayo xaflad wax ka qurux badan wax ka khayr badan wax ka ajir badan ma jirto waxaan mahadcelinayaa macallimiinta maamulaha markaska xafladda muqatay ardayda macallinka Cabdi Abdullaahi aad baa halkan looga hadalhayay aad baa looga dhiirigeliyay xogogaal baan u nahay meedhal buu ka sameeyey xaafada intii uu joogay intuu madrasadii Israa'iil la kacaysay intii uu ambaqaaday midho doora baa ka soo baxay xogogaal baan u nahay waan ku hambalyeynaynaa
ودمانتي وحالكا سيابا المرنة يشهادوين لغو قدوسي أرددا دميسة القرآن كريمكا محمد متان قبل الله محمد موتو تيفيغا سهن برعو.